وفتي أن هو جامن يجي قدوميها حقوق الإنسان كاي دولة بنتلان سلمر كان أيوه ليان قدوميها قدك حقوق الإنسان كاي دولة برلمان كدولة بنتلان يو حلبان محمد عبد حرفة يحمنا كله أو قريه غنا أي واحد يكرمير هولد كتشو جن مالمه لصورة في مجالات الجال كاي واحد أنا مسؤولين تاني أي تبابر وفرين سلمر كان قلب أجب داو كوري تيان حبس قد حي مجالات الجال كايو مسؤولين تيسه إيو حبناها عافمات وعن هالكاسي هذا اللي كتشي دي دخترك حبسي قد حي مجالات الجال كايو بشير علي فوت أي واحد كور مي إن أجب كان آد وقبه هنا يان حبسه هو ما أنتوا حنا صوب قاري وهالكان هذا شو هو قدومي حقوق الإنسان قدران يقول لك برمان هو قابسا حقوق الإنسان هو سمعت نو كاني وانك قدوني داوو مهمة وحبسك واحتروا له وداوو دي حبسك لوغا بانا سيدو كلا وحا هالكا سي أمهاد عليا قدوميها حقوق الإنسان يحبناها كسو عدي برمان بنتلان تليها حبسك دحي قبل كمدو كاشان لسري آدن ورقال سلام كدب وحين لوغي ما دي كرمير iyo wax bixin sida daawada iyo tababar ayay ka bixiyeen meesha la yiraahdo xabsiga gobolka mudug aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xildhibaan Naciima Cabdi Caarshe oo ah gudoomiyaha gudiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxa ay faahfaahin kooban ka bixisay ujeedada socdaalkoodii ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale agabka lagu wareejiyay مسؤولين تحبسك قبل كمدوك حبسك وينا كنتي وسببها كل دوان وسيابها كل دوان عن قارق من حبسك آدي آد بينو فرح جلسي محابيس تا يسأل إنه ليهم يحال دو ده هوس أدب تا وانو فور جلي دعوة تن ككوبن تي ألرجيا كارتشين أنتبيوتيك فلامبو ينكرينجر كاها وأن من تقول رجني حبسي جنا أو يصير في عنو قدومي نأيضنا تحسن وبقادين هنا هنتي وحفر بدن وباهي أو سيريس عن هر ووي شرطة وأقولي هالكل لقى قادين لكن إن شاء الله بدم لكن ميجان وحن خور جو هنا إن سدك تجو حلوة قبته آدي آد من تيم كحبسي جايو تلي آد النورقالي صاحب كيس aan ugu mahadcelinayna iyo soo dhawayntooda assalaamu alaykum raxmatullaahi wabarakaatuh waftigan ayaa sidoo kale waxay booqdeen saldhiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo taliska qaybta booliska ee gobolka mudug dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo xarunta maxkamadaha darajada koowaad iyo raxfaanka ee magaalada Gaalkacyo halkaas oo ay warbixin kaga dhageysteen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka mudug waxaana mas'uuliyiintu in dhiideeyeen habsami socodka hawlaha garsoorka ee magaalada Gaalkacyo ayagoo u kulgalayay xaaladaha xuquuqul insaanka ee magaalada Gaalkacyo markii uu kormeerkaas soo gabagabeeyay ayaa waxa TV-ga Puntland uga warramay gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee dawladda Puntland Saciid Cabdi Muumin maxkamadda eedama qalab sida wax badan baan iska wareysanay maxabiista ku xiran xabsiga wax ka waydiinay si fiican baan isku qaadanay waqtiyada shaqada iyo sida uu qaadi doonaan iyo iyaga iska leh maxkamaduhu laakiin waxaanu kala hadalnay oo aan ka wada fariisanay in ay xuquuqda maxabiista ay helaan la horkeeno cadaaladda iyo garsoorka waqtina la siiyo nidaamka sharciga ay leeyihiin iyadoo la ilaalinayo intaa kadib waxaan dan la kulanay oo waqti la qaadanay saldhiga taliyaha qaybta gobolka mudug oo aanu kula kulanay xafiiskiisa isagoo aanu waxyaalo badan ka wada hadlay arrimaha xuquuqda ku saabsan waxaanu u gudubnay saldhiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo saraakiisha iyo laamaha kala duwan oo oobiga ugu muhiimsan yahay oo ah meesha ka bilaabato arrimaha dacwadaha iyo ashkatooyinka shacabka taas waxaanu hayna waqti la qaadanay iyagana sida oo kale markaanu taas dhameysanay waxaanu u soo gudubnay garsoorka gobolka mudug oo ah xarunta Gaalkacyo kuwaas oo kala kulanay maxkamadaha qaadiyaasha wareysi iyo arrimaha ku saabsan cadaaladda iyo sida guud xuquuqul insaankaba dhammaan arrimahaas waa iska wareysanay waxaanu ka gaarnay go'aanno muhiim ah socodkayga wuxuu ahaa socodku wajahan xaaladaha xuquuqul insaanka iyo dhammaan arrimaha ku saabsan cadaaladda waxay ahayd wuxuu ahaa kormeer wanaagsan oo wax badan albaabada u furay waxay ahaayeen kula kulan dad badan oo aan saaxiibannahay oo aanu wada soo wada shaqaynaynay waxaanu haddana aan isu soo dhaweynay
inaanu si arrimaha ka wada shaqeyno xuquuqul saankan aad loo ilaaliyo. Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Kaalkacyo.